لكن أنا جو حاجة كده عايب توتوسن فوركي إن إن أنا أد واستعمالي أبا هشان كي مكان كي مركز يا لي هذا أصي درنتها ولكن مركز كوبي يا لي هذا نمرك ووقع يا صاحب حد جاري صاحب الشيء صار معي هذا بول مصدين في افتكروس ولا في ما في افتباسن ها قف بحاء أو شقية ضد كي يا وحفهم يا استعمالي ترى هذا عيد كستو هل دولار لبا دولار شن دولار أركت ضد وهلي ساق مركز استا هلي سا مركز يا ده سكول لقطه دكسي سرعة أما كلاس ما أركت تو دكسي سرعة فام فور فام تو فام تري بس عدايس هلي سا أولنا مركز شقادة بلو ودو يبد هلي كرت مركة واحد شرطة حلقة تتوزن فوركيا وحام بلابين تتوزن فوركيا وحام بلابين ما يكهر بان بلابين عن سعادة كهر إن لايك تتوزن توالف كيو كالي وحام بلابين عن أد واستعماله وحن دريم جري قناعة فراب بضن وحن دريم جري اكسايمنت وحن دريم جري يعني لقام الشيكين كهرو أبسلين مركة لبس هنوذي بهجوه يقهر تمت waxaan dhigi karaa markay igi hore fiisin fiican oo cad baan aha markii baashii idiiday mana cadin mana madoobin meel aan aadana ma aqaan ha yaani meel dhana waso istaagay waxyaabaha igu la yaabka badnaa oo naftayda soo maray lab ay kamid ahayd kadib ana waxaan noqday waa sumoobay markaan sumoobay aan xaaladu igu xumaatay jirku ay cuncunay meeshii laga qabtaba sumoobada hadda u yaqaanaa bulshada Soomaaliyeed oo energy gabadha ku kaca ka saaxay ayaa lagu dhahaa energy ma aha laakiin waa sumoobada caadiga ah sumoobada gaadhay jirka ha inuu jirkaaga markuu sun gaadho allergy uu sameeyna allergy reaction aan sameeyneysa qabowga dhibsanay kulaylka dhibsanaysa gaadhiga yar ee ku agmaro daqiiqadahaas xifta uu kugu dhaafay hunufka uu kugu sii daayay adigu ku dhibaaya cause protection dhan ma haysatid marka waxaan sameeyaan garan waayo at the same time waxaan ka shaqeeyaa goob caafimaad oo bulshada u shaqeynaysid taa wayn aad at least caafimaad qabtid qof aan caafimaad qabin bulsho uma shaqeyn karo dabcan isbitaal baan ka shaqeeyaa dadka imaada waxay ku dhahaan maxaa kugu dhacay waad qayirantay saan ku rahdaa allergy ay u kacsan waa xanuunsanahay intaa ka baxay minimineed adiga dee isla meereysa caadiya markii dambe waxaa dhacday dhakhtar dermatologist aan oo imaaday marka bukaanada cabashadoodii haddaan dhageystay dad badan oo ila midaan arkay waxaan isku dayayaa waxa inaan jabkayga qariyo isla markaana aan helo xalkeedii inaan helo dhakhtarkii wuu ku wareeray suu dadkan u daweyn lahaa because dadkan clinical dermatology dhan ma hayo cudur clinical ah maba hayaba qof kasta dhibaatada haysata waa dhibaato isagoo u dalbaday ha qof walba markuu boqolkiiba maanta dad hadaan aragna like 50% dila arko taman kamida clinical dermatology qabaan afartanka kale waa chemical exposure nooc uu raahdo dadkii garan waayay marka uu i wareystay xoraa fardus waxa la weydiinaa muqdisho soo tila lahaa bay ahaan aniga hadda cimiladeeda ima dhibin waay dadkan ay u dhibin yihiin maxay cunaan dadkan wuxuu iga wareystay waxay cunaan wuxuu iga wareystay meesha la seexdo wuxuu iga wareystay markii dambe ana waxaan ku raacay dhibkaas waa qaba waa ujeedaa doctor meesha laga taabto ay gaduudane anina waa ma aragtay xaaladeedu ma fiicno waa qiirmaya markaas wuxuu yiri maxaad samaysaan so wax walba waxaan isku dayaa inaan ka qariyo dhibka waxaan isticmaalo markii dambe waxaan isiraa mar hadda caafimaad isna sheegtay raani kiimika waxaan dhahay dawooyinkan isticmaalna inaan fiyoonah iyo inaan waalanno kala garan waan waxaan ma isticmaashan ha say ku dhacday waxaan isticmaashan waxaan waxyaabaha qaarkoodna waa treatment loogu talagalay in clinical dermatologist uu isticmaalo oo conditionada maqaarka in loo isticmaalo waxna waa wax maaragtay kimikaal ah oo in laga fogaadaba ah ay tahay waxa uu shaqeynayaa caafimaadka ka shaqeynayaa ku indha adeegay ana og saameynta ay leedahay haddana inaan si qariya rabaa sometimes you know marka waxa ay ku dhacay aniga waa ka sheekay doctor saasa ay ku dhacdaan dha marka si doctores waxa ku sheega waa ku tababara cilmina waa ku bara aqlina waa ku bara laakiin inaadan ku laabanaynin laga yaaba in bulsho badan ay ka faa'iido haddaad fahamtid waxan ii balan qaad hayaa kursadi buu wuxuu iigu bilaabay managementiga ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bila uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees